عنبار واجف كيسة وهسنينو وعون مينو وروريقي مينو. بسم الله الرحمن الرحيم. مانتا وحو عاشر كينو كابل آمي شابتر كالاباد بوكا فون فوركا مقرر كشمريد سوماليلان فصلكا أفراد بوكا وحاوية شابتر كاينو مانتا بلابنا وحاوية وويفيس وحاد كيجي دون تان بوكا بقول يلح 106 واي عاشر كوباد ويفيسكا اما شابتر كان عاشر كيسة كوباد وحاو كهالي بيهيفير اف ويفيس حبرقن كهيريرك habdhaqanka hirarka marka aynu ka hadlayno wave sidaan hadeerta halkan idigu koobay qeexista kelmadda wave wave af Soomaali waxa loo yaqaan hir muxuu yahay hir hir marka laga hadlayo way farabadeen hirarku nolosheena waxay u saameeyaan si aad u ballaaran tusaale mobile phone marka aad soo qaadatid tusaalanku siinaya mobile phone kani wuxuu ku shaqeeyaa afkaaga waxa ka soo baxa sound waves kan waxa galaan microphone kaas wuxuu bedelaa electromagnetic waves nooc loo yaqaan mechanical electromagnetic waves nooc loo yaqaan microwaves kaas wuxuu diraya antenna ama tower kaasina tower processka aan kaas u gudbiye waa wave light kan ayna wax ku arkana waa wave waxa kale wave ah seismic waves hirarka dhaliyay dhulgariirka waxa kale wave noqon kara xariga hadaan ku xiro geed oo aan sidaa u lulo xarigaas wuxuu sameynayaa waxa loo yaqaan transfer waves waves marka way badan yihiin nolosheena way saameeyaan codka ka soo baxaya samicadu waa sound waves imika markaan hadlayo arday waxay idii soo gaadhay codkaygu markuu afkayga ka soo baxo waxa uu ka soo baxayaa isagoo as a wave waliba isagoo ah as a sound waves hirarka jabaqda hirarka jabaqda ee soo baxay waxay sidaan laba shay waa energy iyo information wave kuna wax kala maaha wuxuu qaadaa energy iyo information wuxuu ka qaadaa meel waxaan u geeyaa meel kale isagoo aan qaadayn walaxda u dhaxmarayo ama mediumka u dhaxmarayo isagoo aan qaadayn imika tusaale yar kooban hadaan idin siiyo halkan waxa ku qoran kelmadda ama qeexista wave markaan ka hadlayo wave bal qof walba beeg wave is a traveling disturbance waa disturbance socda in the medium oo dhaxmaraya dhexyaal medium markaan leeyahay waa dhexyaalka waa materialka wave ku raacayo ama uu ku gudbayo ayaa waxa loo yaqaanaa media in which carry both energy and information kaasoo qaadaya energy information energy waa tamar informationna waa wixii uu siday waveku imika markaan hadlay afkayga the energy information labadaba way ka soo baxayaan sound waveska soo baxayaane sida labadaba energy uu sidaayo durbaanka dhegtaadu kaga gariirsiinaya informationna uu sidaayo waa adigan maqlaya waxaanan kuu sheegay inaynu wave ka sheekeynayno why that carries both energy and information from one place to another place hal meela iyo meel kale ayuu geynaya weliba labada meeloodna waa mediumka dhexdiisi ama dhexyaalka dhexdiisi without transferring particles of medium isagoo aan qaadin particleska mediumka imika eg afkayga markaan hadlayo particleska sound waveska afkayga ka soo baxaya waa sound waves particleska hawada igu wareegsani halkooday taagnaanayaan wuxuun bay samaynayaan hore iyo gadaalun bay u dhaqaaqayaan to and front dabadeetana particleba particle buu waveka usii gudbinaya hadda markaynu ka hadlayno kaas ardayow tusaalaan ku siinaya haddaan soo qaato dhagax biyo fadhiya oo xabad caleena aan dul dhigay eeg waxaan soo qaatay dhagax bal halkaa eeg ardayow waxaan soo qaatay dhagax halkaasaan ku soo tuuray stone dhagax baan ku soo tuuray halkaa waxa ii yaalla waa waxa weeyaan halkaa waxa ii taala xabad caleena sida buuggiinaba aa ka arki doontaan waxa ii taala xabad caleena waxana waa biyihii dhagaxaas marka uu ku dhaco halkaa waxaa samaysmayaa circular water waves halkan waa sourcekii disturbanceka waxaa samaysmaya circular water waves kaas way baahayaan halkani waa center of disturbance waxaa la odhanayaa center of disturbance haddaan soo koobo waa center of disturbancekii waa halkii disturbanceka u xuduntaa ahayd ee uu dhagaxu ku dhacay stonekani waaye halkaa waxaa ka bilaabmaya wave baa ka baahaya wavekaasi sidaasuu baahaya wuxuu ka baahaya from the source to the other part of the wave because wavesku waxay energy ka qaadaan from one point maxay gaarsiiyaan to another point
waveku markuu sidaa u baahayo wuxuu u gudbayaa isagoo particleska mediumka waa particleska water surface-ka marna kor u qaadaya marna hoos u qaadaya maxaad ku arkaa maxaad ku ogaanaysaa in particleska waveka marna kor loo qaaday marna hoos loo qaaday waxaad ka arki kartaan caleenta oo marna samaynaysa up motion marna down motion ama marna upwards u dhaqaaqaysa marna down caleentu birteeda kama dhaqaaqaso ka dhaqaaqis la'aanta caleentu ali birteeda ka dhaqaaqayni muxuu ku sheegaya hal mid buu ku sheegaya wuxuu ku sheegay in particleska mediumku aanay gudbayn because maxaa la ahaa without transferring the particles of medium isagoo aan qaadin particleska mediumka marka halka waxay nooga muuqdo caleentaasi inaanay marnaba birteeda ka dhaqaaqayn laakiinse muxuun bay samaynaysaa marna kor bay u dhaqaaqaysaa marna hoos maxaa keenay inay marna kor u dhaqaaqdo marna hoos waxaa dhaafaya disturbanceki maxaa dhaqaaqaya waxaa dhaafaya disturbanceki qodobka markaan ka gudbo waxaan u gudbayaa intaa waxaan ku qeexay wave iyo macnaheeda iyo sida ay u socoto waxaan u gudbayaa wave motion ama waxa loo yaqaano progressive wave disturbanceskani marka uu gudbayo ayaa waxaa la yidhaahdaa wave motion disturbanceskani bal tusaalan ku siinaya wave motion wave motion waa maxay waa traveling disturbance waa disturbance socda due to repeated periodic motion waxaa la yidhaahdaa waa traveling disturbance kanaa lagu leeyahaybaa waa traveling disturbance is a traveling disturbance waa disturbance socda due to kaasoo ku salaysan repeated periodic motion repeated periodic motion eg haddii mediumka lagu sameeyo repeated periodic motion oo motion soo noqnoqonaya lagu sameeyo motionkaas wuxuu samaynayaa wavekii wuu soconayaa wuu gudbayaa haddaba wave motion haddaad maqashaan ama aad maqashaan progressive waves waa isku mid progressive waves iyo wave motion waa isku mid waxaa la macnaa progressive waves waa hirarka socda progressive waves waa maxay waa waves that carries energy or transfer energy from one place to another place markaan ka hadlayo progressive waveska hirarka socda maxaa important u ah kow laba importance bay leeyihin progressive wavesku importancekeeda eg importanceka ay leeyihin progressive wavesku kow carry energy energy bay qaadaan energy bay qaadayaan no medium is transferred wax medium oo la qaadaya ama la transfer garaynaya ma jiro halkaa maxay nooga soo baxay markaa waxay nooga soo baxay importanceka ay leeyihin progressive waves waayo progressive waves progressive waves waa hirarka socdaa propagation progressive wave motion waxaas waa isku mid waa hayaanka hirka ama waa socoshada hirku marka uu ka tegaya meel uu tegayana meel kale progressive waveska energygiina way qaadayaan informationkii way ka qaadayaan waxay ka qaadayaan from one place maxaanay u gudbinayaan to another place waaye markaan ka hadlaya haddaba progressive wavesku laba shay bay sameeyaan energy bay qaadaan information bay qaadaan particleska mediumkana ma qaadaan waaye intaa markaan ka hadlo waxaan u gudbayaa arday maxaan ka soo hadlay macnaha wave uu leeyahay ama hir waxa uu yahay hir waa maxay waa traveling disturbance that carry both energy and information from one place to another place without transferring material medium isagoo aan qaadin walaxdii ama mediumkii waaye waa anagii idi tusayay inaanu mediumku soconayn caleentii barteedii kama dhaqaaqaso waaye waxaa kaloonu ka soo hadalay waxa loo yaqaano wave motion oo la macnaa progressive waves ama waa hirirka socda waxaa kaloonu ka hadalay importanceka ay leeyin progressive waves waxaa kaloon ka hadlaya waxa loo yaqaano medium mar bal medium aan halkan ku sharaxo waxaan ka hadlaya waxa la yidhaahdo medium aleeg ardayo marka aan ka hadlayo waxa weeye medium waa maxay medium af soomaali waxaa la yidhaha dhexyaal mediumku waa maxay waa materiaalka ama waa sabistanka uu ku gudbayo waveku waa materiaalka ama waa sabistanka wave ku gudbayo iminka afkayga sound wave baa ka soo baxaya dhegtaada iyo afkayga waxaa u dhexeeya mediumka ama dhexyaalka la yidhaahdo air
markaa mediumka uu dhex marayo ayaa waxaa la yidhaahdaa waa medium, waa sabistanka u dhaxaysa waveku ku gudbayo ayaa waxaa loo yaqaanaa medium, waana ta qaadaysa disturbance. Imika sound waveska sidee loo qaadaa? Particleska hawadu particleba particle ayuu u dhiibaa disturbance-ka. Particleba particle markuu dhiibo imika 14 arday isdaba yaala, isdaba fadhiya. Haddii aan qalinkan u dhiibo oo ardayba ardayga qalinka u sii dhiibo, qalinkan socdaa waa disturbance-ki. Idinka oo ardaydiina waxa tihiin particleski mediumki. Particleba particle buu sii dhiibaya disturbance-ka. Hadaba medium waa maxay? Waa sabistankan ama waa materialkan uu disturbance-ka ama waveku u dhexmarayo ayaa waxaa loo yaqaanaa maxay? Medium. Waaye medium markaan ka soo gudbo waxaan u gudbayaa classification of waves. Medium waa material which carry disturbance. Waa materialka qaadaya disturbance-ka. Waxaa tusaale u noqon kara example, tusaale waxa u noqon kara air. Air baa tusaale u noqon karta. Waxaa tusaale u noqon kara water u noqon kara. Airtu waxay qaadaysaa sound waveski. Biyihi maxay qaadayaan? Waxay qaadayaan transfer water waves. Waxay qaadayaan transferous water waves. Water waves. Hirarka biyaha transfer waveska ayaa qaadayaan. Waaye etcetera etc iyo qaar kale oo badan. Waaye taa markaan ka gudbo waxaan u gudbayaa classification of waves. Classification of waves. Horta waves guud ahaan waxaa loo kala saaraa labo, kuwa loo yaqaano mechanical waves iyo kuwa loo yaqaano electromagnetic waves. Electromagnetic waves waa EMW. EMW waa electromagnetic waves. Mechanical wavesna waa hirarka mechanical. Mechanical wavesku waa waveska uu dhalinayo disturbance, una baahan medium ay dhex maraan. Bal mechanical waveska intaasaad ku garanaysaa. Maxaa dhaliya mechanical waves? Disturbance. Maxay u baahan yihiin? Medium. Without medium they cannot be transmitted or propagated. Medium la'aan ma dhex mari karaan, mana gudbi karaan. Waa mechanical waves. Mechanical waveska maxaa kamid ah? Sound waveska kamid ah. De sound wavesku vacuumka ma dhex marto, waxay u baahan tahay medium ay raacdo, tusaale ahaan ama air ama solid ama liquid ama gas etcetera, waxbay u baahan tahay. Waaye maxaa mechanical waveska marka aynu ka hadlano, maxaa tusaale u noqon kara? Waxaa tusaale u noqon kara xadhig. Haddaan imika halkaa ku xidho tusaalan xadhig baan halkaa ku xidhay. Baleeg baleeg sawir kaa yareeg xagga soo eeg. Geedkaasaan ku xidhay xadhig gacantaydi waata. Xadhigiisaasaan u lulaya up iyo down. Xadhigii wave ayaa sidaa u dhex maraya. Wavekani waxa gudbayaa waa wavekii. Waxa gudbayaa waa maxay? Waa wavekii. Waxa dhex marayaa shayga dhex maraya wavku waa xadhiga. Xadhigu dee gacantaada kamuu bixin, manuu tegin halka u dambaysa. Waxa dhex maray waa wave, waa disturbance. Waaye haddaba wavekan wuxuu waxa dhaliya disturbance oo dhaqaajinta aan up iyo down u dhaqaajiyo waa maxay? Waa disturbance-kii. Labo waxa weeye dhexmarista uu dhex maray xadhiguna waa mediumkii. Haddaba waveka uu dhaliya disturbance dhex marana medium ayaa waxa loo yaqaanaa mechanical waves. Electromagnetic waves waa maxay? Waa waveska aan u baahnayn medium ay dhex maraan, dhex mari karana mediumka. Labadaba vacuumkana way dhex maraan, mediumkana way dhex maraan. They can travel both vacuum and the medium. Way tusaalan ku siinaya maxaa horta dhaliya electromagnetic waveska. Electromagnetic waveska sidaad form 3-gii ku soo dhigateen chapter-ka form 3-ga ee shanaad waxaad ku soo dhigateen electromagnetic waves. Electromagnetic waveska maxaa dhaliya? Siyaabo badan bay u dhashaan, laakiinse kaugu badan aan soo qaato waxaa dhaliya oscillating electric and magnetic field at right angle ijaada. Electric field iyo magnetic field oscillation samaynaya oo right angle isku ah, kaas waa electric field, kana waa magnetic field. Labadaa fiil ayaa isdhex galay. Kaas waa maxay? Waa magnetic fiil. Kan kale ee verticalkiina waa maxay? Waa electric fiil. Labadaa fiil markay isdhex galaan ayaa waxa ka dhalanaya waxa loo yaqaano electromagnetic waves. Marka electromagnetic waveska maxaa dhaliya? Waxaa dhaliya laba shay, isdhexgalka electric fiil iyo magnetic fiil, kuwaasoo isku ah perpendicular
oscillation sameynaya ayaa dhaliya electromagnetic wavesku medium ka u dhaxmari kara vacuum kana u dhaxmari kara laakiin mechanical wave ma dhaxmaro medium ka vacuum kana ma dhaxmari karo way inta hadaan ugu gudbo classification ki guud ee waveska waxaan u soo gudbaya waxa loo yaqaan types of waves walaardayo halkan ay waxaan u soo gudbaya waxa la yiraahdo types of waves marka aan ka hadlayo inta aanan types of waves ka soo galin mechanical ka tusaale inoo ka bixnaa waynaki ku sheegnay sound waves ka waynaki ku sheegnay water waves ka ya rob waves ka ama stream waves ka ama spring waves ka electromagnetic waves kuna waa todoba sida taru soo dhigateen waxa kamida gamma x-ray ultraviolet gamma waa maxay falaadaha gamma x-ray falaadaha x ultraviolet ilaa cinab sare visible light ilaa iska arkan infrared casaan hoose waxa kaloo inoo xiga microwaves hirirka microga radio waves iyo hirirka radioga todobaadaas la leeyahay electromagnetic waves dhamaantoodna waxay u socdaan as transfer waves iyo waxay yihiin buu waxa soo dhigateen phone trigi way types of waves waa ugu dambeeya types of waves waves ka markaan ka hadlayo laba loo kala saara transverse waves of Somali loo yaqaan hirirka gudban iyo longitudinal waves hirirka dhararan longitudinal waves maxaa loo yaqaan hirirka dhararan way types of waves markaynu ka hadlayno waa wave ka waxa loo kala saaraa labo waxa weeye transfer waves hirirka gudban iyo longitudinal waves oo macnaheedu tahay hirirka dhararan marka la kala saarayo wax kale lagu ma kala saaro waxa lagu kala saaraa hal shay jihada wave ku socdo iyo jihada vibration ka ama displacement ka particles ku sida ay isku yihiin transfer ka kelmadda transfer waxa la macna tahay across way longitudinal waxa la macna tahay along ama waxa la macna tahay parallel ama waxa la macna tahay maxay parallel labada nooc classification code kuma ama kala saaristoodu kuma base gareysna wax kale wuxuu ku base gareysay faraqa u dhaxeeya wave motion ka iyo direction ka disturbance ka ama vibration ka particles ka marka transfer laga hadlayo particles ku medium ka ama saxarada dhaxyaalku waxay u socdaan up iyo down maxay u socdaan up iyo down wave kuna xagga soo socda that is the wave motion xagana wave-kii baa u socda marka maxay isku yihiin direction-ka wave motion-ka iyo direction-ka disturbance-ka ama particles-ka dhaxyaalku direction-ka ay u socdaan waa up and down direction-ka wave motion-kuna waa ka longitudinal-ka direction-ka wave motion jihada wave motion-ka iyo jihada particles-ku ay u socdaan waxay isku yihiin perpendicular tan maxay waa parallel baan u jeedaa tan waa maxay particles ku waxa u socdaan to and front hore iyo gadaal marka waa maxay direction key vibration ka iyo wave motion ki waa parallel kana direction key vibration ka iyo wave motion ki maxay isku yihiin waxay isku yihiin at right angle xagal 90 isku yihiin hadaba classification koodu wuxuu ku base gareysay kuwana particles ka medium ku waxay u soconayaan up iyo down oo wave motion ka waxay isku yihiin cross kuna wax isku yihiin barral way marka aynu sameeyneyno longitudinal waves qeexisteedu waa maxay boogaad keegi kartaan waxaad keegi kartaan boga 108 waa maxay longitudinal waves are waves waa hirar in which kuwaaso the disturb vibration of particles are parallel to the direction of wave motion vibration ka particles ka ayaa parallel la wave motion ka kana is a wave in which the vibration of particles is a perpendicular to the direction of wave motion kana wave direction ka disturbance ka ma vibration ka perpendicular ku wave motion ka kana wuxuu leeyahay parallel bal hadaan imika laba yaro model ama laba tusaaleed tuso waxna tusi doona mid walba properties ka uu leeyahay kan waa maxay sawir ahaan hadaan sidan u muujiyo eegardayo transfer wave swak eegay laanka waxa la yiraahdaa rest position laanka waxa la yiraahdaa rest position ama waa barta nagaashaha way wave ki waa
wuxuu ka koobay wuxuu leeyahay kras iyo wuxuu leeyahay traf tuur iyo gotin wuxuu leeyahay tuur iyo gotin longitudinal markaan ka hadlayo waa kan springka yarayn imika arki doontaan ee layidhaah slaki springka ayaa marna waxaad arkaysaa isagoo meel la isku urursan meel la isagoo kala fog waaye halkani waa maxay waa rerfaction waa teelteel compression rerfaction compression rerfaction compression waaye dhegaysa haddaba ardayo kana waa wuxuu leeyahay kras iyo traf wuu ka koobayay kana wuxuu ka koobayay isu teelteel isku urur teelteel waa compression rerfaction compression rerfaction waaye markaa labadaa ka hadlayo characteristicskooda labadaba waxaad ka eegi doortaan buugga longitudinal wavesku kow waynu sharaxnay waxay yihiin waxaa kaloo halkaa idiga muuqdaa waxay u socdaan by the form of compressionis and rerfactionis labo waxa weeyaan markaan ka hadlayay longitudinal wavesku markay particlesku hore isugu yimaadaan waxay sameeyaan compression markay kala tagaanna waxay sameeyaan rerfaction compression oo maxaa tahay baleega ardaya compression muxuu yahay compression saddex shay baa lagu yaqaanaa kow waa where particles are close together where particles are close together waa halka ay particlesku isku dhow yihiin wuxuu leeyahay small volume wuxuu leeyahay high pressure high pressure cadaadis sare waxa ka afar wuxuu leeyahay high density cufnaan sare compressionku waa where particles are close together small volume high pressure iyo high density rerfaction afarta opositekeeday leedahay qori maayo laakiin see dhegaysta waa maxay waa where particles are far apart waa halkay particlesku kala durugsan yihin waa teelteelke waxay leeyihiin large volume low pressure iyo low density waa opositka intanu weeyaan rerfactionkiina qof walba wuu arki karaa faraqa u dhexeeya compression iyo rerfaction kras iyo traf maxay tahay kras waxaa la yidhaahdaa halka u sarraysa waa the maximum point ayaa waxaa la yidhaahdaa kras waa maximum point waa barta u sarraysa waaye halkana waa halka iyadna waa maximum point on opposite direction iyadna waa maximum point waa maximum point in opposite direction in opposite direction eeg kana wuxuu maximum u yahay upwardka kana wuxuu maximum u yahay downwardka marka waxa la odhanaya maximum pointka halka u sarreysa maximum pointka halka u hooseysa kana maxaa la odhanaya waa compression iyo rerfaction waaye arday waxaad arkaysaan halkana waa spring springka waxaa loo yaqaanaa slaki spring slaki springkana waa springka lagu sameeyay tijaabooyinka wefiska springkani imika wuxuu u taagayay mediumkii ama dhexyaalkii waxa dhex maraya wuxuu noqonaya disturbance baleeg imika longitudinal wefis baanu tusaya halka waxa arki doontaan compressioniska iyo rerfactioniska oo dhex maraya eeg eega halka waxaad arkaysaan isku urur meelaha qaar springka maxaad arkaysaan eeg springka muxuu sameynaya meelaha qaar waa hargasan springkii compressionkii oo dhex maraya compressionkii oo dhex maraya compressionkii oo dhex maraya halkaa waxaa idiga muuqda isku ururkii oo dhex maraya gacantaydu sidee u socotaa baleeg gacantaydu waa to and front waa hore iyo gadaal gacantaydu maxay u socotaa gacantaydu waxay u socotaa hore to and front wataa gacantaydu gacanta maxay u soconaysaa to and front waa hore iyo gadaal waka hore iyo gadaal waxaa dhex marayaana waa maxay waa compressioniski iyo rerfactioniski compressioniski rerfaction meesha uu springku isku urursanya waa compression meesha uu kala baxsanyana waa maxay waa rerfaction halkaa waxaad ku aragteen transfer wefis longitudinal wefiski compressionna waynu soo sharaxnay characteristicska longitudinal wefiskana waynu soo sheegnay ama propertieska longitudinal wefisku maxay ka koobayin compression iyo rerfaction directionka disturbaniska iyo direction wave positionku waa parallel waxaa kaloo aynu soo sharaxnay marka aynu ka hadlayno longitudinal wefiska inuu ku sameeyo mediumka meela uu isku ururiyo uu samaysmo compression oo high density ah meela uu kala saaro oo uu samaysmo rerfaction meesha uu springku sidaa isugu yimaadaa waa compression meesha springku sidaa isugu yimaadaa waa maxay waa compression meesha springku sidaa u kala baxsan yahayna waa maxay waa rerfaction sawirkaana waa idinka arkaya meelaha qaar inuu springku isku imanayaan waaye waxaan usoo gudbaya propertieska longitudinal wefiskana waxaad ka egi kartaan bogga boqol iyo sagaal waxaan usoo gudbayaa propertieska waxaan usoo gudbaya transfer wefis bal sawirkana eega haddaba iminka waxaanu samaynaynaa tijaabadii iyadnaa transfer wefiska gacantaydu wave motionku sidaas u socdaa gacantayduna waxay u socotaa hore iyo
up and down hop and down up and down walaal hada baartay gaantaydu xagga u socotay waxaad arkaa halka weef ka samaysan muxuu leeyahay cross iyo trap muxuu leeyahay cross iyo trap weedi kaarkay halka marna tour margootin mar tour wuxuu samaysmaya wax sidaas oo kala ayaa samaysmaya waa cross trap weedi kaarkay kaasina waa maxay waa transfer weefiski kaasina waa maxay waa transfer weefiski aad iyo aad baad u mahadsantihiin tijaabada aad aragteen ee ah spring kanana lagu sameeyaa waxaana loo yaqaanaa slacky spring way haddaan idiin soo koobo differenceka u dhexeeya transfer weefiska iyo longitudinal weefiska way differenceka u dhexeeya transfer weefiska iyo longitudinal weefiska transfer weefiska imika markaynu ka hadlaynay bal qof walba baag transfer weefis markaynu imika ka hadlaynay waynu soo sharaxnay longitudinalna waynu sharaxnay faraqa u dhexeeya labadoodana waynu sharaxnay transfer weefiska marka aynu ka hadlayno waxay ka kooban yihiin cross iyo trap halkaas waa maxay waa cross halkaasina waa maxay waa trap halkaasina waa maxay waa trap waaye intaas waxaa la yidhaha amplitude intana waa amplitude linekana maxaa loo yaqaanaa rb waa race position hadeertaan sharaxay waaye tableka ku yaala 109 ayaa wuxuu ku siinayaa faraqa u dhexeeya transfer weefis iyo longitudinal weefis transfer longitudinal weefiska kow particleska mediumka iyo wave motionka ayaa baarala wuxuu ka kooban yahay compressionis iyo rarefaction waa labo waa qodobka saddexaade meel hal compression iyo hal rarefaction waxay isku sameeyeen hal wave hal compression iyo hal rarefaction waxay sameeyeen hal wave bay sameeyeen compressionisku waa meesha ay particlesku isku dhurursayin adna af soomaali la yidhaahdo isuuru rarefactionkuna waa teelteel waxaynu ka hadlanaa transfer weefiska longitudinal weefiska cannot be polarized lama cirifayn karo laakiinse kuwa kale waa la cirifaya longitudinal transfer weefiska u kaalay kow wuxuu ka kooban yahay cross iyo trap directionka vibrationka iyo directionka wave motionku waa perpendicular mediumka kuma sameeyo change xagga densityga laakiinse longitudinalku densityga uu ku sameeyaa isbeddel oo meesha compressionkiina waxay leedahay high density meesha rarefactionkiina waxay leedahay low density waayo transfer weefiska waa la polarize garayn karaa waa la polarize garayn karaa polarize macnaheedu waxaa loo samayn karaa hal cirif ama hal direction baa loo samayn karaa waayo table kayar baa idi tusi toona faraqa u dhexeeya transfer iyo longitudinal weefis cashirkeennu maanta waa cashirkii koowaad ee transfer weefiska waxaanu inoogu eegiyay halkaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu wadankiina waxu barta oo xambaaro waajibkiisa oo xambaaro waajibkiisa wahasanayno